بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضدك سوماليات ملك سوء الجوغان وسلام يا وحنوغو همبليين يا همبليدا عيدة أسبوع حرية دا ومد سوماليات ملك سوء الجوغت أي دبال دقيسو وحن ربا نقل إنا فرحات دو فرحات كدارو وحنو شايقو إنا عافمات قبو الحمد لله. بريهان واتي هور لو شيغي ان حنونسانahay waa run cududkaas covid 19 laga helay ugu dambeeyna hadda diin la test gareeyay laba jeer laygu celiyay laba test laga qaaday in aan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative ay noqdeen waa caafimaad qabtaa ila alhamdulillah ilaahay ayaa mahadaas iska leh waxa kaloo rabaa in aan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ducadoodi iyo baarakeentoodi iyo maxaan ku yiraahdaa sida ay maxaan ku yiraahdaa igu soo duceeyeen ilaahayna ducadoodii uu ii aqbalay waxaan raadiga Soomaalida ayaga inaan u mahad celiyo waan ilaahdu waa mahadsantihiin ducadiina waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa ummada meel kasto ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa alxamdulillaah maalmaha soo socdana xafiiskaygan si regular ah caadi aan u tegi doonaa shaqadayda caadigaan wada doonaa inkastoo baryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday dadka Soomaalida waxa uu sheegayaa wax badan Ilaahay maadi waa Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinay waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahaa iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne laakiin dadka Soomaalida waxa uu sheegaa tallaalku waxba u taraa aniga saddexdii tallaalba waan qabay labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahay marka waxaan dareemayaa qadarta rabbi iyo ducada dadka iyo ilaahay naxariistiisa ka sukow tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan ay cudurkan iska tallaalaan meel kasto ay joogaan waa ku dhiirigelinayaa tallaalka sidii hore loogu sheegay cudurka kama hor istaagayo laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco uu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhacana la dhihi jiray laakiin hadda annagaaba soo aragnay xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin waxyaabo yar yar waa dareemay oo maxaan ku jiraan caadi ahayn laakiin aad uma dareen marka taas waa midaas meesha ugu haraya mar kale ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xurriyadda maalmaha dhiman xurriyaddana Ilaahay idinkiis waa wada dabaal degi doonaa dabaaldegga xurriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaa ummada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno aan u gurmanayno inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay walaalayaal aan u gargaarno walaalaheena Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbedeshay abaaraha iyo qadarta rabbi ku yimiday ay haystaan aan u duceyno oo duco ugu darno ayagana in ilaahay roob dalaalo qabo caafimaad qabo oo barwaaqo wataahay ilaahay uu nasiiyo dhammaanteen meel kasto oo Soomaaliya ay ku nooshahay iyo inaan jeebadaheena wax yarka ay ku jiro aan wax uga quuro haddii la yiraa waan dabaal degaynaa farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa laakiin haddana intii la qarashkooda la yarayn karo waa yaraynaynaa qarashaadkii bajetka dowladnimada waxa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waa tan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinay muxuu ahaa ay dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo ilaa idinkistaasaan ka wada shaqaynaynaa dhib kale ma jiro alxamdulillah mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tahay si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta